xisbiga muxaafidka kulmiye ayaa waxa uu xafiisyo cusub ka furtay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareedha, waxaana munaasabadihii xafiisyadaasi xadhigga lagaga furay ay lagu soo dhaweeyay. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Baandare, waxaana xafiisyo dhowra oo wasiirku xadhigga ka jirtay ka kala hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka kulmiye ee gobolka Daadmareedh, barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka iyo cuqaal xanay halkaasi ka yidhaahdeen kelmado soo dhaweyna. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa waxay xadhigga ka jirtay xafiisyadaasi iyadoo la dardaarantay bulshada reer Oodweyne.
ما جيران تسبيحات الكاوي حفراء بدل إنه قطعي تقوم الكيني ورا المريي ما أنت عارك إنسان يا نبغى نحكى هذا يا يدو كوي ما أركاس أتكلم يا يدو كبي لا أنت هكى يدو كبي سو ما يدوس بيرة وأنا مسوي أجيني يا وين مسوي أجيني ما أنت هذا ما تفرت ما أقولي علي أحمد وراك حكت بيها تلفزيون كعالم جستار مقالة دويني.